waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaaga macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaaga macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weewean mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weewean mayno guul wacan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومع المولود عبد الرحمن معنك حساب تفهمتو قيدين لقي أن عشر كان عشر كيكو ري وحن كسو قادن لي توتل زربي زيريا أنفوليا مف بيراميد وإنا هاي شيب كيني شنادي لسو قادن لي ما أنت وحن نالن كو قادن دونا شيب كيني الحاد أولا رحمة ميك عيسى سفير سفير مرك هاي سيكين وحن يجي دونا هم توتل زربي زيريا إيه فوليوم كيسا ممبوغا إيو بدولات كيسا سلا سارو سمي بدولت كيسة فورمولا دو سميسانا مركا ما ينولا صاحب احنو انكي اركيميديس لورين شريه با سو بروف كريا ما سو اختراعي و سو ساري فالي امتقاناي فورمولا دو فوليام كا مركا فوليام فوليام كسو سو ساري وحوري مركا سو قاتو سيلندر كا اوغو دو مركا لغو دول صورو سيلندر كا اوغو دو مركا لغو دول صورو اينو سمينو سيلندر كنو عاسو كلا سيلندر كوغو دو اي بوحين اي سو اسفير كاسي تو تير كاميدا اما صدح ميلود مركا لو قيبيو لابا ميلود كاميدا فوليوم كيدوي مركا بحولي مركا مركا لو سو ساري بحولي فوليوم اوف اسفير فوليوم اوف اسفير is equal to third of volume of cylinder volume of cylinder marka waxaan noqonay volume ka cylinder ku yiri noo ahaan jiray waxa way pi r square times h oo height kuna ahaa height tan ka sheekeen nabaa maxay wuxuu ahaa waa barmeedig waxa weeyaan height ka oo inuu qaadan jirnay h hadaba saynu formuladii marka soo saarno wuxuu leeyahay volume ka inteena horta bal h tan soo qaadan qiimaheedu waxa la mid tahay halkan h si maanta waxay noo leeg radius ka iyo radius ka isku geyntooda oo inoo noqonaya waa r plus r therefore h waxay ku leegtahay waa r plus r h na waxay ku leegtahay waa maxay waa 2r marka halkii halkii h ta waxaynu ku bedelanaynaa waa maxay waa 2r oo marka volume-kiisa cylinder-ku inoo noqonayo waa pi r square times 2r ama laba radius-ka lagu dhuftay way marka macnaheedu tahay waa 2 pi r cubic kaas waxa noqonaya waa volume key cylinder ka markeenu halka uu qaadanay height keenu uu qaadanay inuu leeyahay radius 1 oo loogu yeeray radius 2 hadaba saynu la soo baxno halka waxaan ku qashaynay inuu yahay 2/3 of volume of cylinder volume sphere ka waxaynu ku helaynaa marka isagana waa 2/3 of volume of cylinder volume cylinder markaa muxuu ahaa wuxuu ahaa 2 pi r cubic oo noqonaya marka waxa weeye 2 times 2 waa 4 divided by 3 by r cubic kaas markaa wuxuu noqonayaa waa maxay waa volume of sphere formulada sidaas ay ku timiday waxa soo saaray ninkii loo jiray archimedes ayaa soo saaray oo markaa wuxuu dhigantaa 4 divided by 3 by r cubic oo laga soo saarayna markaa halka ay ku dul sawirnay cylinder-ka ama dhululubada oo sheegaysa in dhululubada volume-keeda marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood oo kamida inay noo buuxinayso cylinder-ka marka inagu jeedadaan soconaa waxa weeyse inuu helo volume-kii sphere ka formuladiina ku helanay volume sphere waxaan ku heli doonaa maanta ardayda waxa ka dambeeya waa 4 divided by 3 by r cubic hadaba inagu formulada taa ku shaqeysanayna aynu is adeegsano waxa la yiri find the volume of sphere below sphere kan halkan noogu sawiran waxa weeyse sphere ku shaxanka dhulka kala weega goobada taqaanay
ayaa la yidhi waxaad raadisaan fooliyamkii sareed ayaa la yidhi. Inta markaan fooliyamkii sare raadinayno, horta waxaan isweydiinaynaa fooliyamka sfeerka maxaa lagu helayay? Waa inagii halkaa kula soo baxnay hore oo fooliyamka sfeerku wuxuu ku leekaa 4/3/r³. su-aasha isweydiinta le waxa weeye radiuskii ma haysanaa? Haa, waan haysanaa radiuskiiyo. Wuxuu inoo leeg yahay waa 7 cm. Waa 7 cm. Waxaanu samaysanaa markaa waynu ku bedelayno, waxay noqonaysaan waa 4/3 and by the way waxaanu u qaadan jirnay awal bisay noqona waa 2/2/7 rtina waxaanu u qaadanaa waa maxay? Waa 7 oo waxaanu noqonaysaa markaa 7 cubic. Marka intaas waxa u dhigantaa waxa weeye 4/3 halkaas 7 u qaybi, halkaana 7 markaad u qaybiso waxa ka go'i doona waa waxay noqon doontaa 2/2 × 7^2. Intaa markaan isku dhufanaardi oo noqonaysaa 1,473 cubic. Waxay noqonaysaa marka waa fooliyamkii sfeerka. Fooliyamkii sfeerkanaysana waxaynu ku heli doonaa, intaasaynu ku heli doonaa. Waaye anu socday marka tusaalaha labaad aynu gudbisa aynu kaaga gudubno. Tusaalaha labaad waxaa lanaga rabaa inaynu soo saarno total surface area of sphere. Total surface area of sphere waxaynu ku helaynaa iyadna waxa weeye total surface area of sphere waxa kuu leeyahay waa 4/r². isagu garo oo waxaynu raadinaynaa waa areadii ama waa beddeleedkii. Haddaba kana la inagu dhisha xagga waxaad soo saartaan total surface area-isa. Saynu total surface area-isa soo saarno waxaynu u baahanahay inaynu haysanay radiuskii. Radiuskii waynu haysanaa maanta waa maxay? Waa 8. Kubad badala marka waxa noqonayaa waa 4/3 waxaynu qaadanaa 2/2/7 oo lagu dhuftay rtiyo imisa? 8. Oo ni laba jibaarni. Waxaynu noqonayaa markaas intaas ku dhufano waxa weeye waa 4 × 2/2/7. 8 jeer markaan isku dhufano arday wuxuu noqonayaa 4/6 oo u dhiganta markaan intaas ku dhufano waxa weeye 4 × 2/2 wuxuu noqonayaa waa maxay? Waa 88 × 64. Intaa wixii ka soo baxayna u qaybinaa marka waa maxay? 7. Markii noqonka arday isku qaybinay intaan isku qaybino waxay noqonaysaa waa 804 cm laba jibaaran adigu adeegsanay. Dadna kaasi waxay noqonaysaa waa total surface area of sphere. Salaayn kala fudud kara tan. Khalas. One, MC, LM7D, we comment some.